waa madal si maamuus loo soo agaasimay. Taasi uu barnaamij siyaasadeedkiisa ku soo bandhigayay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ahna murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. Waxaa ka soo qayb galay bandhigan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, siyaasiyiin, xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, wax garad, odayaal dhaqmeedyo iyo bulsho aad u badan oo ka kala timi 17 degmo ee gobolkani Banaadir. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd in musharax madaxweyne Xasan Cali Qeyre uu ku soo bandhigo qorshihiisa siyaasadeed iyo waxa uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilkan uu taagan yahay. Ugu horreyn, dadkii kala duwanaa ee madasha ka hadlay ayaa si wada jira waxa ay u codsadeen in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay u codeeyaan Xasan Cali Qeyre sida ay sheegeen uu yahay musharaxa mudan xilligan inuu hoggaamiyo dalka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado saaxiibkay ahna walaalkay Xasan Cali Qeyre xafladdiisan uu halkan ku soo bandhigay. Sidoo kale waqtigoo yar aawadiisa wasiir Sabriina halkan uu kusoo gudbiyey musharax madaxweyne barnaamijkiisa siyaasadeed. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay aniga in dadka ay yaqaane inta badan Soomaaliya Xasan Cali Qeyre qofku yahay iyo muddadu xilka hay 3 sano iyo bar howluhu kasoo qabtay dowladda xukuumadda. Aniga shaqsi ahaan waxa iga aadan dhinaca amniga iyo garsoorka. Xaqiiqdii amniga Xasan Cali Qeyre wuxuu ka qabtay wax la taaban karo oo ugu horeeyaan ciidamada qaybahooda kala gedisan inuu biometric registration uu sameeyey. Taasna waxaa caddeynaya dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa markii ugu horreysay askari Soomaaliyeed uu akoon loo furo akoonkiisa lacagta ugu soo dhacdo. Sidoo kale waxaa ogsoontihiin ciidamada qalabka sida taliyayaashooda in lacagta in bac ama dambiil ama boorso ay ku qaataan ee ciidamadu u qaybiyaan. Musharax Xasan Cali Qeyre haddii loo doorto xilka inuu halkaas ka sii wadi doono, sidoo kale arrinta deencafinta oo meel fiican uu soo gaarsiiyey. Marka waxaan rabaa warkaygii inaan kusoo gabagabeeyo hal su'aal ah: sababta loogu dhigay 15 May doorashadii inay dhacdo maxaa laga cararaa? In la isweydiiyey mudan tahay, waxaa laga cararaayo madaxweynaha sharxi doona, laakiin waxaan leeyahay 17 May ayaa laga cararaya oo deencafintii khatar gelaysa. Marka ninka deencafinta kasoo shaqeeyey oo na garanayo meesha loo socdo waa mudan Xasan Cali Qeyre, codku waa in la siiyaa. Xasan Cali Qeyre runti waa nin Soomaaliyeed, waa nin howlkara, waa nin daacada, waa nin dhiiran, waa nin geesiya, waa nin deeqsiya, waa nin dadka Soomaaliyeed deeqa. Runti tusaalena waxa uu ah xafiiska intii uu joogay waxaan ka mid ahaa dadka ugu yaraa ee soo booqday. Haddii aan runta idin sheegana, meesha u hooseysa dilaada Xasan Cali Qeyre xildhibaankiisa aniga waaye. Haddaan runta idin sheego, waxaan shaki iga jirin horumarka dalka la gaarsiin doono markii Xasan Cali Qeyre madaxweyne noqdo. Horumarkaasna waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed waxa ahaaya waa shaqo la'aan. Barnaamijyada fikirka xagjirka waxa keenaya iyo xagjirnimadan waxaa ka mid ah shaqo la'aanta dalka ka jirta. Waxaan shaki ku jirin dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed inay shaqo heli doonto. Labada gool waxaan si gaar ah u baaqaa inay Xasan Cali Qeyre doorto. Xasan Cali Qeyre aniga waa abtigay. Abtigay waxa kaliya afkay ku baahan hal la doorto wey. Marka abti hal la doorto hana la garmaystaa waa maasantii. Xasan Cali Qeyre waa madaxweynaha u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed. Shaki kuma jiro. Xasan Cali Qeyre waa nin geesiya oo dhiiran. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof dhiiran oo geesiya oo dhihi karta maya. Marka lagu maarmaan waayo qofka inuu dhihi karo maya yahaa. Haddii aan u baahanahay hoggaamiye waddankan samato bixi karo waa Xasan Cali Qeyre. Marka maadaama shacabku uusan wax dooranaynin, waxaa laga rabaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ayagaa shacabka wakiilka ee ciday doonaan way u joodaan ay rabaan ha u doortaan. Musharax Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu si faahfaahsan oo qoto dheer u sharaxay waxyaabaha uu qaban doono, isaga oo qodob qodob ugu qeexay bulshada. Waxaa iga diyaar ah higsi qaran oo aan ku hirgelinayno amni iyo garsoor la ysku hallayn karo, bulshaduna ku hiran doonto.
وحن فهم سنهي كهو قامي أهان إن أذيك عافمات إن لبحيو إن لبحيو مدوح برشو لغا شقا يشقا أبور لهير قليو دولو دوناك للدقاء اللهم مصو ماسقو لهلو قروه قرصور مدح بنان انتوبا اي قيب كتهاي سوق الدعمني هذه قف صومالية ذو كفكرة هي إلا سوق أمني كلية إن لغو كينا أيضا وعن ربا إن دبلو فكره مركان لا هي عقبة ذا إسبركن دولة نمدو حيوبا أنت هاي فهن جود أو إسكو عفن وعن كده بين دونا دسمها يهرو مرنتا أيضا كم مدح بنان سياسة وعن دبها بين دنكستاه كوسمين دونا أيضا مدح النسي أجتان واجبات ككسارا دورست الدستور كا يشروع ذا قرن كا سيدا أمنيقا موادرينتا إلالينتا حدودها دالكينا لسمها عيدا كا وحاقايب كان نقون دونتا دمانات قاد بوحا وحقوق ذو ذا تاسو آن غارسين دونو إن أسكريغا شقينيا كان هولقب كان نقضا كان داو عما يكن دلكن دفاعي سأدنتا انتوا اي هلان حقوق دو دا يدريال كقويسس كو دا او دا ميسترا حسن علي قيري رئيس وزاري هراء الصوماليا اهنا مشرح اتاقن حلك مدحوينها الصوماليا وحا او كمي دي هاي مشرحين تاوغو سامين تبادن يدو او مالين تدور الشضا اي من حبتو وقت الدبات كير صفير اسمان عبدالله شبال تيبي قدشو شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 400 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha